Salamullahi aleykum, saxaabta waa idin salaamay. Salaan kadib orto waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, ciid mubaarak, ciid mubaarak. Maanta mowduucan aan rabo inaan ka hadlo waxa waaye, ugu horeyntii in horta maxay ahayday mowduuc aad iyo aad u soo noqnoqday oo rabay inaan ka hadlo dhowr jeer, laakiin aan dhahay wax waliba waxay ku leeyihiin munaasab, wax waliba waxay leeyihiin waqti ku habboon. Waqtiga ku habboonna maanta ayaa la joogaa. Wax walba waqtigooda in laga hor dhaco uma fiicno. Mowduuca aan ka hadli rabo maanta waxaa waaye ciidda Soomaalida iyo dadka kale si ay u ciidaan, ama dhalinyarada kale ama caruurta kale ee caalamku si ay u ciidaan, iyo Soomaalida ciiddooda farqi u dhexeeya rabaa inaan maanta kala saaro hadduu la yiraahdo. Waxaan isku soo laabanaynaa daqiiqado yar kadib. Caruurta ahayd ee dagaalka ka soo qaaday degmada Xamar Jajab ay ka warbixiyeen khasaarihii ka soo gaaray dagaalka. Maanta dagaalka aan qaatinay oo anika dadka oo naga carireen, anika ayaa soo noqonay oo meel iska fadhina ayay noo imaadeen, ayay naga qabteen qoryaalkana waa naga qaati. Marka dagaalka sembri wax luu tishta waa qoriyina waa naga qaati. Marka dagaalka kale soo socda ama wax kale dhacayaa sameynaa. Cabdiraxmaan Cabdiqaadir wuxuu ku dhaawacmay isku dhacii u dhexeeyay labadii koox ee fooda isku daray iska horimaadkii ka dhacay buundada Ancelotti. Isku soo laabasho wanaagsan asxaabey. Sidaan horey inkuugu sheegay waa mowduucii ahaa farqiga u dhexeeyo ciidda Soomaalida qaabka ay u ciiddo iyo ummadaha kale qaabka ay u ciidaan, ayaan rabaa inaan daqiiqadahan yar aan ku lafaguro. Marka ciid oo yacni comparison guud ayaan sameyn doonaa, mana ka hadli doono maxay ahayday waxyaabo aada u sii badan, si kooban oo khulaasaysan ayaan rabaa inaan uga hadlo dula yiraahdo. Kow, horta markaad fiiriso bulshadeena Soomaaliyeed, canugu marka uu yar yahay ayaa waxaa lagu barbaarinaya waxa la dhahayo qori iyo xabad iyo biskoolad. Hadeeri waxaan daawanayay muuqaal laga soo duubay ciyaal Xamar Jajab ku dheelayo oo divided by two sameeyey, labo gurub isku kala qeybiyey, kadibna sameynayo waxa la dhahayo heeday attack oo qolada qolada kale ay weerareyso. Canugii markaan fiiriyey ilmaha, midka ugu weyn 14 jir ayuu ahaa ilaa iyo 7 jir ah ugu jiray, soo u diranayo qoryaha meesha qolada kale laga adkaaday, qoryaha laga soo qabsaday, soo u diranayo. Haddaad fiiriso anay xitaa ma garanaa qoryaha qaar, kan aake waa uu leeyahay, kan wuxuu leeyahay biskoolada biskoolada biljamka, kan wuxuu leeyahay waa hahday aday caalamka kale ummadooda ama dhalinyaradooda markay ciideyso waxaas looma iibiyo. Waa la wadaa meel baa la geeyaa oo dalxiis ah ama meel ay ku dheelaan ama maxay ahayday meel amaba hadii la banaanka gudiisa iyo wadanka banaankiisa la geeyaa. Laakiin annaga canug lagu barbaariyay markuu 7 jir ahaa, yaa lagu barbaariyay qori iyo biskooladii, markuu weynaado wax kale uu ka fikiraa maxay tahay aan qori biskoolad ahayn? Ilaan qof walibo, yaa qof walbaba wuxuu ku barbaaro ku duqoowaa, qof walbana wuxuu ku duqoowu ku dhintaa, qof walbana wuxuu ku dhinto alla kusoo bixiyaa. Makarad qof walba hadduu wuxuu ku barbaaro ayuu hadhow ku duqoobayaa. Haddii anigu ku barbaaro qori iyo biskoolad, yaa xitaa aniga xataa kama mirni oo soo isticmaala markaan yaraa, yaa oo ma dhahayo dadkaa ka duwanahay, waan isticmaalay oo waxaan ahaa haddaan la ii iibin dadka waxaan ahaabo ciiddaasi ciid aysan u ahayn yaan ahaa. Laakiin hadda wixii horo waxaa laga yaabaa in xuguu saameyn fara badan yaa aysan ugu yeelanin, because of maalin walbaba waxaad arkaysaa wax cusub. Hadda marka xilligan waxaa la joogaa,
xilligii aan bedel lahayn dhaqankaas oo canugii yar kuwaan dhalnay ama kuwaan nala dhashay ama kuwa mas-uulka ka nahay intaba in aan ku qancin lahayn qori wax jira ma ahan iskoolad wax jira ma ahan ciidan dhar in loo iibiyo banaankaas la geeyo ama wax jawiga loo bedelo ya jawiga loo bedelo aniga hadda intaa arkaya dad ajnabi ah oo ciidaay canug iskoolada wata ma arkin canug qori wata ma arkin canug hee qori wata ma arkin xitaa asoo dhahay hal igal xitaa ma arkin marka saameynta ay yeelan karto waan iska aragnaa hadda waa sababta hadda maanta dhalinyaradeenii ay qori u wada haystaan aysan qalin u doorneynin aysan xoog ku shaqaysanaynin aysan xataa fikiraynin xitaa qofka inuu bare wax ku qaato waxa uu sahlan inuu xoog wax ku qaato qori caadis wax ku qaato yaa uu sahlan mahmaa soomaali baa dhahdo nin xoog leh bay yacnii talo u toostaa laakiin xoog waxuu kuma ziyaadan adduunka ya waxaad bare ku weyday xoog kuma helayseed marka dhalinyaradeena soomaaliyeed bal aan isku dayna anaga horta jiilka anaga hadda waxba lagama qaban karo laakiin jiilka naga sii dambeeya bal inaan maxay ahayday alaqaliil xitaa aan ka dhaadhicino inay waxani wax khaldan yihiin inaanan biskoorad loo iibinin inaanan qori loo iibinin inaanan wax colaad ah amaba keenaya amaba maskaxdooda aan lagu soo ridin colaad annagaa u dhimanay colaad annagaa saan ugu ekaanay colaad waddankii halleystay 30 sano ka badan baa isdilaynay marka waa inaan dhalinyarada hadda ama jeelka hadda soo koraayo waa inaan la tusin wax xabad ah amaba maxay ahaydee aanba loo iibinin the best option hadda anaan la usudana waxay tahay booskii aa ugu iibin lahayd qoriga iyo biskoolada iyo wax colaad hooseedaayo dhan waxaad ugu iibisaa waxyaalo kale waxa la iibsadaa faradka badan waxa lagu ciyaaraa faradka badan baskiil anug wata ma arkaysid anug maxay ahayd wax kale wata ma arkaysid anugu waxa uga dhageysaa un qori iibiskoolad iyo baaruud waxaan maxay ahayd daraasad ku sameeyey maxay ahayd wadamada ugu badan ee loo dhoofiyo qoryah iibiskooladaha ilmaha ku dheelaan haddaan number one noqono ka warama haddaan hee number one noqono ka warama soo marka waa lanaka faa'iidaya marka xitaa annaga maahan ilmaheena xataa lagu sii beeraya colaada oka qori ubahan uu ku leeyahay saameyntan guri walbay ka jirtaa marka inaan bedelna aan isku dayno walaalayaalow nabadda ayaa naas la nooga leh dhalinyaradaas in loo istaago oo wax laga bedelo hal isku dayo alqaliili xitaa in lagu qanciyo qofkan waa ogahay caadadan ma jarmayso laakiin hal isku day si tartiib tartiib hal iskugu dayo haddii maxay ahayday aan hadda la bedelina heer waxaa gaari doonaa yaa aanba qori rasmi ama ka daba iibsano wakaa oo isku dilno hadda tan hadda waa waxa madarasa waa dheemishe waxa madarasa laakiin kuwa rasmi magdabana iibsano yaa maxay ahayda magdaba gaari doonaa oo canug yar uu biskoolo soo baxo busku u sheego kadibna saas nafta kaaga xado waana idinku dheereeyey asxaabtida qaaliga ah muuqaalka intaas uu ku eg yahay halna sheer kareeyo waxaan idin leeyahay ciid mubaarak kula caam wa antum bikhayr salaama min kulli aafa ayay hawada isku mariyeen caruurtani inta uusan bilaaban dagaalkooda ganoo sofiyaan sufularwa inigaan tuugada maatine maatugda waarwaa inay kuulaysinarwa hadda howlgalkeen buundada waa cadadoneroreen adi dhinkaana yidaafice dhinacaan lagu qaag soo bixiye aan intaa ka baxaa haddaan markaaseed markii qabano gacmaha ka xirina indhaa isdiyaarin dagaalkan ayaa lagu kala qabsaday hub waxaana mid ka mida kooxdii ka dagaalamaysay dhanka degmada waaberi oo lagu magacaabo sidou uu soo bandhigay hubka ay ku furteen dagaalkii maanta halkaa ka mid ah aki fortunda akmitay insistin akmita skaren mzewna akmita
اوكي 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 اوكي